taliska ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa maanta ka warbixiyay nin la sheegay inuu ka mid ah maxabiista oo ku xirnaa xabsiga dhexe oo geeriyooday warkaasi waxa Muqdisho ka soo dirtay Nimco Maxamed Bashiir Cabdikirin Cali Afrax oo ah taliye xigeenka ciidanka asluubta oo shir jiraad ku qabtay xarunta xabsiga dhexe ayaa ka warbixiyay geerida Xasan Maxamuud Xasan oo ka mid ah maxabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar kaas oo maalmadii shalay ahayd ku geeriyooday gudaha xabsiga Taliyaha ayaa beeniyay warar la xiriira geerida maxbuuska kuwaas oo sheegay in maxbuuska geeriyooday uu ku neef qabatoobay kontineer ciqaab ahaan loogu xiray kadib markii uu la dagaalay maxbuus kale. Maxbuustu waxay ciyaartaa. Ciyaar kubad cagta ah. Koobba u furan. Koobka furay ciyaar ka mid ah ayaa socotay. Waxaa isku dhacay laba maxbuus oo isfiiriyay sida caadada ciyaartu tahay garsooraha ciyaarta labadii maxbuus isfiirtay mid ka mid ah ayuu wuxuu u taagay rosa calaamada la yiraahdo ee guduudan banaanka looga saaray maxbuuskii feerka bilaabay banaanka markii loo saaray ciyaarta socota uu dib u soo laabtay ninkii markii hore isqardoofeen baanu feer ku bilaabay halka ninkii asiga ahaa waa la qabtay mar labaad ciyaartii waa laga saaray waana la xiray oo qolka canaanta xabsiga ayaa lagu xiray qolkii uu ku xiray ninkaasi iyo maxabiista kale qayladii iyo garaaci haddii la maqlay taliyaha xabsigu xaadir ba u ahaa wuxuu amray albaabka in la furo la garaacayo in la fiiriyo oo waxa ka jira meesha la ogaado maxabiistu waxay sheegeen in miyid dhex yaallo taliya xabsigu wuxuu amray xabsiga in la furo meydka in la soo bixiyo marxuumkaas Xasan Maxamuud Xasanna Allah u naxariisto waxaanu la soo gaarahayay oo aanu ilaa saakay maqlaynay in idaacadaha barkood ay sheegeen ninkaas in cirbad lagu dhuftay in askari ay murmeen isqabteen ciidanka asluubta ahoo ah kuwa ilaalinayay dabadeedna konteynar lagu xiray adeer maba lihinba konteynar konteynar malihi Allah u naxariistay marxuum Xasan Maxamuud Xasan oo xukunku uu ku dhacay isagoo 15 jir ah ayaa 7 sano uu ku xirnaa xabsiga dhexe kadib waxa uu shalay ku geeriyooday qolkii uu xabsiga kaga xidhnaa Sanadkii hore ayay ahayd markii sidan oo kale ay daryeel la'aan dhanka caafimaadka ah xabsiga ugu dhex geeriyootay hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Deeqa Diraac taas oo ku eedaysnayd Al-Shabaabnimo Nimca Maxamed Bashiir RTN magaalada Muqdisho